maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد خيارة شرفت له سود وهذا كلا كلا وحيس له بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأن إذن حسوسنا يا مركز حديثك رسولك عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها والحوت لا يصلون على معلم الناس الخير waxaad ogaataan oo niyada gashataan wax kasto abaal marino iyo magac iyo muuqaal iyo muunad iyo maal la idin siiyo inaanay bedel ka noqon karin hawsha aad qabataan laana waa mihnatul anbiya wal rusul inaad wadaan al ulama warathatul anbiya ayaad ka taagantihiin taas marka inaad niyadeedii la timaadaan si ajirkeedii aad u heshaan dardaaran bay iga tahay inkastoo culimo aad tihiin oo in la dardaarmo aanay ahayn waxa idin fududaanaya maaragtay hawshiina dhibka inaad u adkaysataan oo u sabartaan ay idinku boorinaysa ilaahayna inuu idinka abaal mariyo ay aakhirka noqonaysa waxaan soo gudbaynaa darsigeennii maaragtay waxdadeennii u dambeysay kitaabka labaad صف الثانوي وانا الوحدة السادسة وهي المواطنة وحي قيب كتهاي منهج كاللغوسو كرديي ماركتي تربية وطنية أما وحا أفصومالي قالوا يراهو وطنية ولوبا هي إن حوق اللسارو خاصة حلقة حد اللغجرو oo dalkaana oo soo maray dhibaatooyin fara badan haday ahaan lahayd taariikhdii hore xilligii musuqmaasuqana aan aad la sugo howlin manhaj munadama oo dadka tawjiihiya xilligii kacaanka oo faraha badnaa oo 22 sano ahaa oo injaazaadka iyo waxqabadka faraha badan oo tacliinta xaggeeda laga galayna waxa dadka lagu tababarayay ama lagu tawjiihinayay aanay wadanka ahayn ay ahayd فكر دولة مركز أي وضعتي أو ليراهو الاشتراكية العلمية ذاتك اشتراكية علمية اللو قرحنية أيضا ذاتك اللو توجيهنية أيضا ذاتك اللبرية ولذلك ذاتك وضن كحرير لما أنا لهين يدلك يجعل كيسة الماء اللغومة تربيين جرين إني نقضان ذاتك عانا أو ماركتي دولة يفكر كذا أيا لغو تبري جري ولذلك وحن كدخلناي بربركي markii la soo gaaray inaan dadka iyo wadanka xiriir ka dhaxaynin ayaan ogaanay waxa la arkay dad iskooladii ay dhiganayeen bililqaysanaya la arkay waxa la arkay dad jajabinaya hantidii guud ee dawladdu lahayd burburinaya la arkay waxa la arkay dad wax u geysanaya hantida gaarka ee bulshada la arkay dadkaas waxa lagu tarbiyeeyay kacaan لغوما تربيين دلكان إن أيقو ليهين سكولك إن أيقو ليهين جيتك إن أيقو ليهين مواطنين تو إن يدد ولا ليهين لغوما تربيين وحلغو تربيين كعان وحان هذا مركز لإسلاقاتي صدن سنو كدب إن لسوء عليو وحي وطنيات جعير كالده جري عرورت لغو تربيين وطنيات والله أركي إني مهم تهي فعلا أي تهي marka darsigaani waxdadaani ugu dambaysa darsiga sida kitaabka afarta kitaabka koowaad labaad saddexaad afaraad ba aad ku arki doontaan waxdada ugu dambaysa kitaab kasta waxay ka tarjumaysaa tarbiya wadaniya waxa la yiraaho ama civic lagu yiraaho ajnabiga waxaad marka soo qaadanaysaan muwaatana maxay tahay ما هي المواطنة؟ مواطن قف كستاب مواطن وايه ودنك وقدر شيء لكن فرق مواطن إيه مواطن كلا قدر حياة محوي هاي مواطن إيه مواطن وح لقو كلا ميزان محوي هاي ميزان كأي حلبيجا لقو كلا ساريو مواطن كصالحة إيه مواطن ك
غير صالحة محوي هاي حقوق ذا واجبات كلا ليهين محيط هاي هالكاس أيان ربنا إن تسالوين يرير كبحنو oo la rabo macallimiintu inay aad isha ugu hayaan oo ay u taabtaan farta u saaraan laanahu waa arin ka maqneed muddo dheer oo maaragtay aanay arkin maaragtay ardadu sida badan waxaan marka isku dayeynaa inaan macnayno waxa loo yaqaano muwaatana المواطنة مفهوم كده أو شيء إن علاقة كده حيث قفك هي دولته أو قانون كنا حدده قفك هي دولته قد قفك فرد أهان هي مجتمع هي دولته وهكذا حياة حرير كاس وحدده قانونك هي النظام السياسي دلك أي حدده علاقتها سوى كل سنتهاي حقوق إيه واجبات طبعا مركو واجبات كيسي قتقفكو حقوق ويالانيا مركو واجبات كيسي قدن وايونا حقوق ديسي طبعا سيدا او قفكي واجبات كيسي قتي حقوق ويالانيو وما يالانيو سيداس اوغيد وتلازم كدحايا الحقوق والواجبات سيداس اوغيد مواطنه ومفهوم وهالكودك سياسات مد بلشو مد دقاله مد رقم intaba uu yahay kaliya maaha in wadanka la jeclaado kaliya maaha laakiin waxay ku xiran tahay canaasir fara badan oo dhaqan iyo siyaasad iyo bulsho iyo dhaqaale isugu jirta oo isdaba joogta sida markaan uga baxno waxaan imaanaynaa marka nihaayada wixdadan maxaan rabnaa inaan xaqiijino ahdaaf fara badan baa halkaan noo taala أردو يحدد مفهوم المواطنة إنه يحدده يمارس أدوار إيجابية لتفعيل المواطنة هدف كم ذوايا يستنتج أهمية الوحدة الوطنية لمستقبل الصومال إنه سوى أو استنجاج سميه وصوصاره مثل ماذا الصومالية أولادها يعدد مواصفات المواطن الصالح صفاتها إيو ماركت أستامها مواطن وناكسن التلازم وهو عدينيا بين الحقوق والواجبات وحكد حياة واجب حقوق ده يميز بين الحقوق والواجب وكلا صاريا كي واجبة كي حقه وقف كوليه يرفض التطرف بأشكاله وأنواعه وحديد يا التطرف طبعا تطرف كهل ما يلقي إلا أرقمه قف وحكون نقر كرا ودن جعلكم متطرف كن نقن كرا قبيل جعلكم متطرف كن نقن كرا قوس جعلكم متطرف كن نقن كرا يعني وحكست أو تطرف كينا يا تطرف وحلا يراها وحي حد كيسير دافة وحكست وحلا فكر كأن حدك كل دافن دينت أن حدك كل دافن حرير كبلشة أن حدك كل دافن قبيل كأن حدك كل وحكست التوسط في كل شيء التوسط في كل شيء إنه دحدحات هذا يتمثل في التسامح وقبول الآخر قفك كل رأي إنه ودك رأيه ودقيسته إنه كلا ضوضه هدو ديدا هدو كأقبلاي لكن إنه أقبله إنه دقيسته حقه إليه هاي يبين دور القيم والأخلاق في تطوير الوطنية المنتجة يتمسك بالقيم والأخلاق الوطنية وحاصورنا وحلقة ربا أهداف أي حقيقية إنه تهاي وحددان لغو حقيقي معلن كنا أو هبيو إنه فعلا حقيقي أهدافتي توا أهدافتان وانسو حقيقي معناه وانسو مفهوم كان يشير مفهوم المواطنة العلاقة بين الفرد والدولة بموجب القانون الذي يحدده النظام السياسي في تلك الدولة وتتمثل هذه العلاقة في الحقوق والواجبات لكل من الدولة والمواطن كما تشير أيضا إلى انتماء وولاء المواطن للدولة إن المواطنة مفهوم ذو مضمون ثقافي وسياسي واجتماعي واقتصادي ولا يعني حب الوطن فقط فهي مرتبطة بتكون عناصر ثقافية وسياسية واجتماعية واقتصادية في عصور متتالية وطنية دي مركي للسوق هي إيمانيسا انتاس هي أهداف تلليها وطنية المواطنة وحان أقيبين اللي بدرسي درسي كواد المواطنة وحقوق وواجبات أيان نري درسي كان وحلقوا حقيقينيا إنه قرتوا أرضه مفهوم المواطنة إنه يحدده حقوق وواجبات
waxay kala tahay mafhuumkeeda inuu sugo التلازم بين المواطن وواجباته يعني حريرك كدحية حقوق المواطن كإيوه واجبات كيسة يستنتج علاقة بين المواطن والوحدة الوطنية الصومالية مثل لماذا قفك مواطن كأو دورك أو كلية يكتشف أهمية المساواة والعدالة في تنمية المواطنة الصالحة إن عاد السنان هي عدالة أي برشادة كدحفشو سيدا أي أكب عينيسو مواطنة الصالحة وذلك تاسوحي رسالة وتهي dadka hoggaanka haya in cadaaladda iyo sinaanta lagu dadaalo si ay u kobciso muwaadinimada saalixa qofku daalama oo dareemayo inaanu cadaalad haysan qofku daalama oo dareemayo inaanu qof aan la sinnayn bulshada ka mid tahay ma suuragal ah inuu muwaadin saalix noqdo si muwaadin saalix loo noqdo waa in wax kasta loo sinaado waa in cadaaladda loo sinaado waa in sinaan la abuuro waa in siyaasadda dalka lagu saleeyo dadku inay siman yihiin xuquuq siman leeyihiin wax kastana ay furas wada siman u wada leeyihiin oo wax lagu kala fadiilayo oo aan sharciga iyo qaanuunka ahayn aanay jirin taas lagu gaarayaa midnimada iyo xuquuqda iyo muwaadinimada saalixa halkan waxaan ka nashaadka afaraad marka timaado أستاذي المعلم مركات هذا النشاط كأفراد هذا ليس حريرك كدحية الحقوق والواجبات الحقوق والواجبات صورة وحاوك أني سأن واضح إنه حريرك كدحية وميزان الحياة ميزان وكلواي ميزان كاس مال وحان دقينا الحقوق مال وحان دقينا الواجبات هدي أو ديليو oo miisaanku u cuslaado dhinaca xuquuqda ama uu dheeliyo u cuslaado dhinaca waajibaadka khalal baa jira mujtamaca waxa rabaa qofku si uu muwaadin saalix ah u noqdo inuu waajibaadkiisa guto hadduu waajibaadkiisa gutona inuu xuquuqdiisa helo haddii qofku iyo xuquuqdiisii helaya oo waajibkii ka gaabiyo waa khalal ka jira qofkii muwaadinka ahaa haddii asagoo waajibaadkiisii gudanaya oo xuquuqdiisii waayana waa khalal ka jira nidaamka siyaasiga oo dalka ka jira taasina waxay keenaysaa labaduba waxa ka dhalanaya qofkaas inaanu muwaadin saalix ah oo noqonin marna waxa ka dhigay inuu xuquuqdiisii waayay marna waxa ka dhigay in uu waajibaadkiisii gudan waayo إذن دائما حقوق والواجبات وميزان أو كلا سيداس قف إنه أركال الرباط سيدا بدن سوماليدا وحان أرقنا تلفزيون إيمانية أو قيلينية حق إني أنا هبل هدان هاي أنا هبل هدان هاي أنا هبل يعني حقوق ذي طبعا ما اللي سويدي حق هذه سيدي هرت واجبات كي دلكم كقول هاي مكسور بحضي ما اللي سويدي وسؤال لو هاي مركز تقف حقوق الرادينية إنه بيس كدكتو إنه بلاوه ولو بلاوه إنه واجبات كي سيور كسور بحي سيو أدل بدو حقوق دولية ميزان كاس ومهم معلمين تنوحان كعد صنايا إلى مادة عن مرحلة هذا كسور بحني لو باهي هاي مواطنين وذا إن هوست الله حريقه لو باهي هاي إن الحسوسيو تلازم ككذا حياة ميزان كإسقاء والحقوق والواجبات ومركز تبع الركيزة حقوق ضدك الركيزة واجبات كنا سيدو كله لو ركيزو سيدو كله السلطة السياسية ذلك كتلس أي دائما هوس وأكتو ضدك السنانتيسة سأي النقدان مواطنين صالحين وفرص كذا وذا السمان والسنان هي عدالة أي هلا حنوانا إن أمريكا وان حقي جني وان صوب سني العلاقة بين الحقوق والواجبات وأن هري ماركتي هوست وحرقني هدف كان إنه هدف تصالح وأن ربنا إن تسنه العلاقة بين الحقوق والواجبات وأن صبرني سيدا أوجد أرضه سكو قيمين يا إنه كلا برتي حرير الواجبات والحقوق الواجبات والحقوق
دائما dadku waxay isla soo hormaraan alxuquuq wal waajibaat laakiin sida saxda waa in waajibaadka horeeyaan qofku markuu waajibaadkiisa guto inuu xuquuqdiisa dalbado ay ku qurxoon tahay sidoo kale maada yahdith law ahmala almuwatin waajibaatahu maxaa dhacaya haddii qofku waajibaadkiisa oo gudan waayo مثلا تسؤالش وإن دبل سوق ويديو العلاقة بين المواطنة والوحدة الوطنية محاكدة حياة من لماذا قرن إيو قفك مواطنك إيو نوع أوي هاي قفكاسي التلازم بين المساواة والمواطنة محاكدة حياة المساواة السياسية المساواة الاجتماعية المساواة الاقتصادية يعني فرص الوظائف شقضة لصوت دونا إن لو سنادو maaragtay cadaaladda in loo sinaado bulshada dhaqaale ahaan inay sinaato maaragtay iyo muwaatanada xiriir weyn baa ka dhaxeeya waa laazim ina hoosta ka xariiqdaan ya muallimiinta afaadil dائما inaad aad ugu nuuxnuuxsataan qofka ahad muqawimaat almuwaatana maxay tahay waxyaabaha kaabayaasha مواطنة كابياش الساعدية وحوجينية قفوا إنه مواطن صالح النقض دائما أيضا وإن هوست كحريقدان دائما مركز تبع كل عليسان أرتضى وايو وقت دير على صومري وحلو بها هي إن أرتضى دقوه الجوع العليو أو أي ماركتي سفي عن وقاتان وفران درسي قال بعض حقوق أسباب سيئة والمواطنة دي لكن قيم المواطنة maxay tahay qiyamka oo xambaarsan yahay qofka muwaadinka qiyamka oo xambaarsan yahay qofka muwaadinka waa maxay بعد هذا نهاية هذا الدرس وحن فينا إن هلي دونه ونحقيقين دونه عدد من الأهداف يتمثل أردغو قيم المواطنة الصالحة وحو دغن قلينيا مواطن صالحة إنه نغضو يبين دور الأخلاق في تنمية المواطنة الصالحة أخلاق الدور كيكولادها هي دغن كسوبا أي أغانية يرفض الغلو والتطرف بأشكاله وأنواعه وحديدية وحكستا أو تطرف أو كجره أي حق جرنمو أي كجرته في كل شيء وحلقة يابا لنا الدين تأني قفك أسود دكتو لكن بلشد دحديدة إيو قبيلك دحديسة iyo shaqada dhexdeeda iyo iskoolka dhexdiisa iyo xataa qoyskaaga dhexdiisa wax kasta oo xadkiisa dhaafa tadarruf ay noqonayaan idan yarfudu tadarruf wa alghulu fi biashkali wa anwaa'i fi kulli shay inuu waxaan nimid marka hadafkii aan rabnay inaan hoosta ka xariiqno oo aan tusaale uga dhigno maaragtay xaqiijintiisa yastantij ahmiyat alwahda alwatani wuxuu ogaanayaa oo soo saaraya أهمية إيلادها مدنمدا قرن مدنمدا الصوماليدو مهمة إيلادها halkee ka baranaya wuxuu ka baranaya min khilal صحيفة المدينة من خلال الصحيفة waxaad ogtihiin rasuulka عليه الصلاة والسلام أول أهم أعمال oo ka sameeyay Madiina markuu dawladda dhisay waxay ahayd wuxuu mideeyay المهاجرين والأنصار oo walaaleeyay wuxuu heshiisiyay أوس والخزرج oo dagaal ka jiray wuxuu dhisay مسجد كي رسولك عليه الصلاة والسلام وحو أصدر الصحيفة وحو قري عهدي كدحي بالشداس مسلمك يهودا مشرقة مسلمك مدينة قوة النور إن يوداغان نظامك أو يود الدفاعان مقالة دودا أي وحا ليراها نظام صحيفة المدينة ليراها صحيفة المدينة إذن وحي بريسا وطنية يعني وطني النماذج وطن كونه ضدك كده حيو عبادته قف كستابا مسجد كمركي تجوكي كنيسة تجاكي مسجد تجا وحو إلهي لور تجايو أسجى جار أتاي لكن وطن كان ضدك وكوض الحياة إلا وضع إلهينا ولا ربا إذن والوحدة الوطنية وكبرنا إياه من خلال صحيفة المدينة يمارس أدوار إيجابية لتفعيل المواطنة أسجى أنه أردق نفسه أو كل رقم على الربا رقم وناكسن يكتشف الصلة بين التسامح وقيم المواطنة أهداف تاس أو كي أن علامة إنه كجرو أي أخياري وحل الربا إن لقوا ذبتان أو لتكتان نشاط كأفراد أو درسي قاس كمذا أي لقوا ذبيسان لتجيسان نشاط كأفراد أو درسي كمذا نشاط كأفراد هدان إذين شيء جوا صفحة بقول
iyo 20 safxada 120 oo kitaabka waad arki doontaan waxa laga yaabaa kitaabka inaadna wali soo gaarin waa arki doontaan اكتشف وحولي أرتقي اكتشف أهمية الوحدة الوطنية من خلال الدستور المدينة أو الصحيفة نسكاني وحو كي هي صحيفة المدينة ولو أقونصد أول دستور مدني في الإسلام إنه يهي وحلو أقونصد إنه أول دستور كي مدني أقوه رأي إسلامك ورسولك عليه الصلاة والسلام أو جوجوك هاي أسقو محوها الدستور هوها nidaamkii dadka oo mideynayay oo dawladnimada dadka ku mideynayay oo dhisayay ususkii difaaca magaalada in la wada difaacdo nabad lagu wada noolaado diinta qof kastaaba ay gaar u tahay ayuu maaragtay asaaska u sameynayay idan ardayga waxa rabaa in la fahamsiiyo dadku inuu isagoo kala diin duwan wada noolaan karo dawladdu inay ka dhaxayn karto inay isnabad gelin karaan inay walaal noqon karaan nasiib wanaag Soomaaliya diina badan kama wajiraan waan haydad isku diina bal waxaan haydad isku madhab waxa la yiraahaa waa dad Shaafici madhab Shaafici ayaa saa'id ka hatta madhab ahaan maadaama aan sidaas nahay wax aan ku dagaalno oo isku qabsano oo isku layno ma jiri karaan sida awgeed tusaalahan waxaan u keenaynaa ma aha inaan kala diin duwanahay laakiin hadii ay mushrikiintii iyo yahuudi iyo muslimiintii fi casr rasuul wada noolaayeen oo wada qorteen saxiifadan iyo qodobadan maxaa noo diiday anagoo wada muslim oo isku wada madhaba inaan wada qoran karno mabda iyo qodobo aan ku wada noolaano kala nabad galno maxaa noo diiday waxay la tahay su'aashaas inay tahay wax noo diiday inaanay jirin waxaan imaanaynaa marka taqyiimkii anagoo hadafkii isaga ahaa xaqiijintiisana markasta aan hilmaamaynin hadafkii isaga xaqiijintiisa aan hilmaamaynin ardaguna asagu uu rabo inuu istintaajo inuu xaqiijiyo sida ay xaqiiqadaas ay u dhaqdo طبعا في كل وحده waxaan soo baranay nashaad jamaaci inuu jiro oo nashaad wadareed hawl wadareed waxa hawl wadareedka wixdadan oo maaragtay muwaadinimo lagu baranayay waxay noqotay in ay dhacdo jalsa xawaariya oo ay ka doodaan ardadu الوحدة الوطنية أردادو waxay ka doodinayaan wahda alwataniya fawaa'idkeeda iyo wax ay ka helayaan iyo waxyaabaha maaragtay u noqon kara gundhiga u noqon kara waxyaabaha ay tahay inay maaragtay ay ka faa'iidaan ayaa su'aashaas ay ka wada jawaabayaan si wada jira oo nashaad jamaaci ah fi nihaayati hadhihi alwahda waxaan tagaynaa أسئلة الوحدة وحدة وحي كل ما نيسا سيدا يقوم بالله أهدافتي أيضا هيد إلا حقيقية وحل لقوغانا يا سؤالها إن لقى الجواب وحاجر اللباس هدف وأن مركز تبع أن علامين اللي بدأ الدرسي أن كسو برني وأن كسو حقيقيني وأنه هدف أهان سيدا اللو حقيقيني iyo sida in la xaqiijiyay loo hubinayayba tusaale ahaan aan u soo baranay leedinkana rabo macallimiin oo leedinkaga fadhiyo ahdaaftan kale inaad isla sidii oo kale marsiisaan oo hadaf kastaba sida lagu xaqiijinayo iyo sida loo hubinayo inuu xaqiiqoobay aad ku dabaqdaan sidii tusaalaha leedin siiyay aad ugu dabaqdaan waxay la tahay muhiimadan ayada ah oo muwaatana أما التربية الوطنية وحل يراهو أيها المعلمون الأفاضل إن يتهي مهمة لو باهن يهي إن يدلك أن كهرقشو لو باهن يهي المهن إن أنكو تربيينو أي أساس أتهي مستقبل كأمدان ينبت قليدو إن يكوض النولادان سنة وضع يكوض النولادان لو باهن يهي أن هري لوغا هرقلين محانده لها سيدان شيئا waqtigii musuqmaasuqana aan fursad loo helin waqtigii fursadda loo helayo kacaanka oo waxbarashadu ay maaragtay taariikhdeedii waqti fiican laga gaaray oo jaamacadaha iyo iskuulada iyo tacliinta waqtigii ugu fiicnaayo Soomaaliya waxbarashada ay maaragtay ay ku faaftay ay ahaydna waxa dadka lagu tarbiyeynayo lagu tarbiyeynayo ay ahaayeen waxa la yiraahdo الاشتراكية العلمية لكن أنا أهين الوطنية وحب الوطن أنا أهين
marka inaan xilligan hadda la joogo oo aan ka nimid 30 sano oo burbura oo hadda aan dib u agaagumayno tacliintii Soomaaliya oo manhaj markii ugu horeeyay manhaj midaysan loo sameeyay tacliinta oo manhaj qiimo leh oo aan u arkayo inuu yahay manhaj ardayga siinaya dowr maxwari oo yahay macallimiinta waxa la idinkaga fadhiyaa in arintaas taabagelinteeda aad juhdi weyn gelidaan arinta dhaqan gelinteeda oo loo aayi doono waxa loo aayi doonaa muddo kadib waxaad arki doontaan shaqada qabateen raadkeeda iyo nataa'ijkeeda iyo miraheeda waxa arki doontaan waqti aan dheerayn ilaahay idin barakeeyo ku dadaala hawshaas inay miro dhal noqoto ku dadaala hawshaas inay macno yeelato ku dadaala in Soomaaliya himilada ay higsanayso ay ku xaqiiqowdo gacnihiina ilaahay idin barakeeyo ilaahayna ha idin fududeeyo barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran wa maalinku